السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إلى هانتي بخيرت نداون الساعي قصور دواد برامج عصوات الضوات كيف هال مركدي هانتون تان هدور ربرا لك هذا وشاشة بالمقبهية عالم جيبدا عستوني فور تي في دوي برامج كان هنا قدونا برامج تطوعات كيف هال مركدي هاندون تان شاشة المقبهية على نجيب بدع استوان فور تي في إسلام مركز سنان كسو قادنا ومقال لبا يوحيا بها كلا دوانا القرآن ورقيس إذا كسو بحاد دلك القدودية يدافع دوني داع برامج كان هنا نقدونا برامج عن كسو قادنا ومقال لبا نسلينا هوي رالي قلنيان داود يشينا كتران بارتا بدع استوان فور تي في ndawa hadaw tudwaad kan barnaamijkan waxay igu hayaa qodob xiiso leh oo aan filayna inuu igu yimid doontaa hadaan soo qabto qodob fowdo horeeya ee barnaamijkan waxaan soo qaban doonaa wargeyska fore oo ah wargeyska soo baxa dalka Soomaaliland gaar ahaan caasimadda Hargeysa taasoo ciwaan uga dhigay hotel macaamiishiisa ku soo rogay inay bixiyaan lacag hadba qofku saacadda iyo waqtiga uu fadhiyo ee uu qaato hawo nadiif ah uu ku bixin doono lacagtaasi bal daawashaha boon daawadayaal habka uu qofku lacagtaas ugu bixinayo iyo habka looga qaadayo iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa wasaqowga hawada ee caasimadda dalka Shiino ee Beijing ay sii kordhayso dadka caasimadda ku noolna aanay helin sanadihii u dambeeyay hawo oksijiin nadiif ah ayaa markii uu horeeyay hotel magaaladaasi ku yaala dadka macaamiisha ka iibinaya hawo nadiif ah oo dadku ku neefsadaan oo qaba qalab casri ah oo u diyaariyay si ay dadku ugu neefsadaan neef qabow oo nadiif ah isla markaasina oksijiin wasakhaysan aanay ku jirin sida ceyriyanta madow ee ku shaqlan magaaladaasi hotelkani ayaa qof kasta oo booqanaya marka laga yimaado cabitaanka iyo cuntooyinka ku haya oo haya hotelkaas ayaa qof kasta oo booqanaya marka laga yimaado cabitaanka iyo cuntooyinka uu haya hotelkaas ayaa qof kasta oo booqanaya marka laga yimaado cabitaanka iyo cuntooyinka uu haya hotelkaas waxa sidoo kale uu heli doonaa hawo nadiif ah oo oksijiin si uu ugu raaxaysto neefsigaasi hawadaasi oo laga qaadi doono kharash la mid ah kharashka uu ku cuno ama wax ku cabo hotelkan oo caan ka ah magaalada Beijing laguna magacaabo Husi Restaurant qaybtiisa kalena ay ku taalo magaalada Shanghai oo ku taala bariga waddanka Shiinaha waxay bishani horantaysi macaamiisha ugu bishaareysay inay hoteelkaasi ka heli doonaan hawo nadiif ah oo ay ku neefsan karaan lagana qaadi doono lacag aan aad u sii badnayn oo uu ku sheegay in qofkii muddo hal saac hoteelkaasi fadhiya qaatana hawadaasi nadiifta uu iska bixin doono lacag dhan 14 lacagta dalkaasi Shiinaha oo ay dheertahay hadba wixii cuno ama uu cabo talaabada hoteelkan uu ku dhaaqay waxa si weyn uga hor yimid dawladda hoose ee magaalada Beijing oo hoteelkaasi ku wargelisay inaanay ogolaan doonin hoteelkaasi inuu hawada iibiyo balse hoteelkan ayaana wax talaabo ah qaadin waa hagaag daawadayaal waxaan filayaa si weyn ugu heshaan qodobkaasi haddii aanu eegno qodobkaasi qodobka ku xigana waxaan soo qaadan doonaa maqaal uu qoray wargeyska Dawan oo ah wargeyska subaxa magaalada Hargeysa taas uu ciwaan uga dhigay maxaad ka taqaanaa 10ka maalqabeen ee qaarada Afrika dalalka ka soo jeedaan iyo intee lacag haystaan bal daawasho haboon inkastoo marka la maqlo magaca qaaradda Afrika la xasuusanayo qaaradda dagaal iyo waliba saboolnimo badani ka taagan tahay dadkeenu inta badan waxay ku caanka yihiin tahriibka dagaalada iyo waliba faqriga haddaba sanadihii ugu dambeeyay qaaradda Afrika dadaal badan oo ka yimid waxay noqdeen kuwo dhaqaalahoodu kor u soo kacay nabadgelyo badanna harsatay qaaradda Afrika waxaa jira dad badan oo maalqabeen ah kuwaasoo lacagta ka sameeyay ganacsiga iyo maalgashiga qormadani waxay ku eegi doonaa 10 qof ee loo aqoonsan yahay sanadka inay noqdeen kuwa ugu qanisan ama ugu lacagta badan qaaradda Afrika kaalinta koowaad waxaa ku jira qof qaaradda Afrika u dhashay kaalinta koowaad waxaa galay Claude Dectol oo u dhashay wadanka Nigeria hantidiisana waxaa lagu qiyaasaa 15 bilyan iyo bar dollarka Mareykanka waxaana uu ka ganacsadaa sonkorta sawirka iyo daqiiqda uu eegiyo kuwaasi uu iibgeeyo badiba dalalka Koonfur Afrika kaalinta labaad waxaa ku jira John Rabet oo ah nin caan ah una dhashay wadanka Koonfur Afrika ninkani waxa uu hantidiisa lagu qiyaasaa 7 bilyan oo dollarka Mareykanka waxaana uu ka ganacsadaa bagaashka iyo gaadiidka kaalinta saddexaad ee dadka ugu maalqabeysan qaaradda Afrika waxaa soo galay Nicolette Obermatt oo iyaduna u dhalatay waddankaasi Koonfur Afrika oo ay hantideedu dhan tahay 6.7 bilyan waana ganacsada caana liiska 10 maalqabeen ee qaaradda Afrika ugu hantida badan oo dhammaystiranna halkan ayaan ku sheegi doonaa Aliko Digloma waxa uu haystaa 15
1.7 billion soo wadashay wadankaasi Nigeria John Rabbit 7.4 billion oo lacagta dollarka ee wadanka Mareykanka waxaan u dhashay wadanka Koonfur Afrika Nicolas Obama wuxuu haystaa 6.7 billion waxaan u dhashay wadanka Koonfur Afrika Charles Willis 6.3 billion waxaan u dhashay wadanka Koonfur Afrika Nafas Willis wuxuu haystaa minus billion waxaan u dhashay wadankaasi Jibti Mike Antgolon isaguna wuxuu haystaa minus billion isagoo dhashay wadanka Nigeria Mohamed minus 4 billion ayuu haystaa oo lacagta dollarka ee wadanka Mareykanka isagoo dhashay wadanka Egypt Mahathir Krish wuxuu haystaa minus 3.9 billion waxaan u dhashay wadanka Swisi Isplus Dokos 3.3 minus billion waxaan u dhashay wadanka Anglon nambarka 10aad waxa soo galay ee sanadkan qaarada Afrika ugu hantida badan la wuxuu noqday Idris Rabit iyo family waxaan u haystaa minus 3.1 billion waxaan u dhashay wadanka Algeria وهكذا داود يال وحن في الأغلب كاسين سئادة وجوه هشان هذين هروج سعنا برامج كنا وياها يورجس يدو وحي قرآن وحيني يجدونا قلب كاسي بالقلب كاكو حيجة أن قن دور مقال وقرأ ورجس كصح صح ورجس كصباح وجدها مقال ذه هرجيسا تاسو عوان وقر دقي لبي يتمن شرس كده قرحي أراس وأرين ليابلة إسلام كاسين فتش عيسى ذي دو ودتا balay neegno wiilka ay dadku ka soo jeedo habkiisu qirxiyay waxyaabaha ku sababay daawasho haboon weerar ismaamina xafladda arooska turkiga laamisan yahay inuu geystay wiil yari ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay markii qirax ismaamina oo uu geystay madadiisa lagu qiyaasay inuu dhaxay 12 jir ilaa 14 jir iyo weerar xafladda aroos oo magaalada Gaziantep ee dalka turkishka uu dhawaad ka suuriya sida ay sheegtay dawladda turkigu weerarka ayaa ka ugu dhimashada badnaa ee qiraxyadii taxanaha ee dalka turkiga ka dhaca iyadoo madaxweynaha tayib urduga uu sheegay in falkaasi uu badan tahay in ka dambeeyaan daacish turkiga ayaa wajahaya halisiyo badan oo ameenka gudaha dalka iyo dibadiisa ee kaga imanaya dalka Suuriya cadaynta hore ayaa lagu aaminsan yahay weerarka ay geysteen Daacish ayuu yiri Erdogan isagoo booqday magaalada Gaziantep ee weerarku ka dhacay waxa uu sheegay in 96 qof ay ku jireen cusbitaalka oo ay 17 ka mid ah ay ahaayeen dhaawac xoogan ISIS ayaa lagu eedeynayaa weerarka kale oo dalkaasi ka dhacay inta badan lala beegsaday soo baxa Kurdishka dadaal lagu doonayo in la ololiyo khilaafka qabaailka ee ka jira wadankaasi midkii ugu xumaa waxa uu ahaa bisha October ee la soo dhaafay markii qof ismiidaamin uu ku dilay in ka badan 400 oo dibad baxayaala oo lagu dhigayay magaalada caasimadeedka wadanka Turkiga ee magaalada Ankara. Dawladda wali waxaan ku gudajinaa barnaamijkeena waayaha wargeysyada. Haddeen eegno qodobkaasi qodobka ku xigana aanu eegno maqaal uu qoray wargeyska geeska Afrika oo ah wargeyska soo baxay isla magaalada Hargeysa kaas oo ciwaan uga dhigay. Shakira iyo Biku oo $20,000 siiyay cunto kariye. Dawladda hadaba aanu eegno habka cuntadaasi uu kariyay cunto kariyahaasi iyo cid uu kariyay daawasho haboon. xiddiga kooxda Barcelona iyo xilka Spain ee Gerard Pique iyo xaaskiisa Shakira ayaa lagu warramayay inay lacag 20,000 euro ay bakhshiish ahaan u siiyay chief cunto dhowr cisho u karinayay islamarkaasina cunto ku siinayay fasaxooda ay ku joogeen jasiiradda Libesa saxafigana u dhashay Argentina ee lagu magacaabo Nicolas Caetano ayaa barnaamijka Reservoir Dogs-ka ka sheegay ninkaasi cunto kariya uu muddo 7 ah qoyska Pique u karinayay cuntada kadibna markii fasaxii ciyaaryahanka Pique iyo xaaska fanaanada ee Shakira ay dhammaysteen Pique si shaqsi ahaan uu siiyay 20,000 euro talabadan shakhsiyaadka adduunka ka caanka ay sameeyeen ayaa si weyn looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada ay ka wada xidhiidhay internetka bulshada qaar ayaa dhaliilaya abaalmarinta lacageed ee intaas leeg qoyska lamaanaha ay ugu deeqeen ninka cuntada u karinayay halka qaar kalena ay ku taageerayeen taageero buuxda ay ugu muujinayaan arrinkaasi wehegaag daawadayaal haddaynu wada eegnay hadaba habka cunto kariyahaasi loo siiyay abaalmarinta aynu eegno qodobkaasi qodobka ku xiga oo uu qoray isla wargeyskaasi geeska Afrika oo ka soo baxay isla magaalada Hargeysa taas uu ciwaan uga dhigay shirkadda Samsung oo si weyn uga cabanaysa hoos ku dhac ku yimid shirkaddaasi iyo sidoo kale fahan la'aan ka haysata shaqaalaha habka ay u shaqeynayaan bal daawadayaal shirkadda Samsung oo wada ognahay inay tahay shirkad weyn aynu eegno fahan la'aanta ka dhacaysa bal shirkaddaasi shirkadda caankii Samsung ayaa si weyn uga cabanaysa waayaragnimo la'aan soo food saartay barnaamijka ay kaga shaqeynaysay iyo hoos ku dhaca kaga yimid xagga suuqyada ee tartanka kula jirtay shirkadaha sameeya moobilada casriga ah taasoo culays baani ka haysto shirkadaha China ee tartanka adag kula jira suuqyada caalamka warbixintan oo ugu dambeyntii uu qoray wakaaladda wararka Reuters ayaa farta ku fiiqday inay haysato shirkaddan weyn ee Samsung warbixintan oo ugu dambeyntii uu qoray wakaaladda wararka Reuters ayaa farta ku fiiqday inay haysato shirkaddan weyn
yihiin way aragnimo la'aan xagga dhanka barnaamijyada ah oo loo baahan yahay hawlo badan oo dheeraad ah si loo kobciyo shirkadani sida uu sheegay qof shaqaale sare ka ahaan jiray shirkadani oo uu sheegay qaar ka mid ah warbaahinta ninkan ayaa sheegay oo yidhi waxa haysata mas-uuliyiinta shirkadani fahan la'aan xagga barnaamijyada ay kaga fiicnaan lahaayeen shirkadaha kula tartamaya suuqa mas-uulkani ka tagay oo uu warramay wakaaladaha ayaa diiday in magaciisa la magacaabo waxaana ku eedeeyay madaxda sare ee shirkadaasi inaanay weli diyaar u ahayn inay wax ka qabtaan barnaamijyada ay ku shaqaynayso shirkadaasi waxaanu sheegay inay jiraan shirkado badan oo kula tartamaya xagga suuqa wagaag daawad yar weli waxaad nagala socotaan shaashada muqbahaya caalamiga ee badda Aston 4 TV barnaamijku waxa inaga imiyaa xarunta guud ee TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa daawad waxaan soo gaadnay gabagabadii qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka waayaha wargeysyada haddii aan soo qabto maqaalka ugu dambeeyay ee waayaha wargeysyada ee toddobaadkan aan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena waxaan soo qaadan doonaa maqaal uu qoray wargeyska daawad oo ka soo baxay gudaha magaalada Hargeysa kaas oo ciwaan uga dhigay maxaad ka taqaantaa aasaasaha shabakada weyn ama TV-ga caanka ah ee CNN daawasha haboon waa nin ganacsada ah waana nin tiirka u ah warbaahinta waddanka Mareykanka marka la sheegayo waxa uu leeyahay dhowr shabakadood oo warbaahinta waana nin milyaneer ah waxa uu caan ku yahay inuu aasaasay isgaarsiinta caalamiga ah ee CNN taasoo loogu magacdaray feeska warbaahinta ee Trey Better waxaana uu ku dhashay gobolka Ohio sanadku markuu ahaa 1983 bishii November 19-keedii taasoo dhibaato badan uu ku soo gaadhay abihii raaca ku lahaa ganacsadahani taasoo raad weyn ku yeelatay dabeecadiisa waxa uu guursaday 3 jeer waxaana uu leeyahay 5 ubada waxaana soo wareegay gobolka kale ee Grate halkaas oo ku galay kuliyadda militariga isagoo 9 sano jir ah waxa uu qalqaali badan ku dhex noqday kuliyadda militariga waxaana uu yaraa 7 waxaana yaraa 7 oo aan la ciqaabi jirin yaraantiisii waxa uu bartay dhaqaalaha sanadku markuu ahaa 1916-19 laakiin muu dhammaysan markii uu ka baxay waxa uu rabshay ama uu qalalaasa ku riday maamulka jaamacadda waxa uu go'aanada ka gaadhay inuu jaamacadda le waxa uu go'aan ka gaadhay in jaamacadda laga eriyo waana laga eriyey dawadeeshada qiimaha qaayaha qadarinta ee xushmada oo nagantaan waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeeni waayaha wargeysyada oon toddobaadkani ku soo qaadanay maqaalo aan filayo inay si weyn xiise geliye barnaamijkan wuxuu aad ugu mahadcelinayaa xagga kamaradda iyo sidoo kale xagga farsamadana cawl dhaanto barnaamijku waxaa soo saaray isla markaasi idiin soo jeedinayay anigoo Khadir Ismaaciil Maxamed Khadir Dhambaala intii barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmino assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh